wasiir dowladaha wasaaradda caafimaadka galmudug maamulka degmada cadaado ayaa maanta mar kale xarga ka jiray xarunta karantiilka dadka qaba caabuqa covid-19 ee degmada cadaado ee gobolka galgaduud. xaraka jirka xaruntan waxaa wasiir dowladaha wasaaradda caafimaadka galmudug ku walinayay maamulka degmada cadaado, bahda caafimaadka degmada, iyo xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka. agaasimaha isbitaalka cadaado doctor ayuub cabdiqaadir cabdullaahi ayaa sharaxay qaabka ay u howlgali doonto xarunta lagu karantiili doono dadka uu soo rito saf mareenka covid-19. waxaan dib u howlgelinay muddo sanadka bacdi ah maadaama cudurkii covid-19 faraba aan waddanka ugu hayo caasimadii dalka dhammaan iyo soomaaliya oo dhanba meelo kala duwan kiisas laga soo warinayo inaan anagana dhankeenna ka muujino dadaalka ku aadan covid-19. waxaan hadda joognaa qaybtii ama centerkii loo asteeyey degmada cadaado covid-19-ka. madaxa caafimaadka degmada cadaado cabdi xasan foljaawe ayaa sheegay in loo baahan yahay sidii looga hortegi lahaa caabuqa covid-19 islamarkaasna dadka loo wacyigelin lahaa. waxaa kale uu sheegay cabsi badan deegaanka laga dareemayo oo ku saabsan cudurka coronavirus. sida la ogyahay oo lasoo martay sanadkan dhammaaday iyo sanadka cusub inta gudihiisaba in uu cudurkii coronavirus dib noogu soo laba kacleeyey kadib sanadkii hore bartamihiisii oo uu dhibaato badan degmadan ka geystay runtii, oo dad badanna ay u dhinteen, dad badanna ay qaadeen oo boqolkor u dhaafaya ay positive u noqdeen. marka ilaahay mahadiisa, hadda ka hor wax positifa oon la helay, dad badanoo la baaray maynan arag, laakiin maantay wixii ka dambeeya cabsi badana laga qabaa ilaa iyo asbuucda soo socda inuu kor usii kaco. sidaa awgeed waxaan ka mahad celinaynaa xarunta cusub dib aan u furayno degmadu se kaashatay. guddoomiyaha degmada cadaado cabdullaahi cabdiraxmaan xuseen tootoole ayaa sheegay in cudurkan uu si weyn u faafaya loona baahan yahay in la qaato wacyigelinta ku saabsan xanuunka safmareenka covid-19. markii cudurkii coronavirus uu dib usoo laba kacleeyey cabsi weyna laga qabo, soomaaliya oo dhanna culayskaasi uu looga cabsi qabo, meelana uu si toosa uga jiro meelana cabsi laga qabo, sidaas daraaddeed waxaa la yidhi alwiqaayatu khayrun min cilaaj, in wax la daaweeyo waxaa ka khayr badan in wax laga hortago. dadkan waxaan leenahay marka ha loo diyaar garoobo, ha la iska ilaalsho cudurkan, waa cudur khatara, waa cudur dilaaya, waa cudur dhibkiisa wata. hadda ka hor waad ogeydeen dhibaatadii iyo wixii noo geystay, haddeerna kiimid ka daran baa laga cabsi qabaa. marka waxaan leenahay marka koowaad ilaahay aan barino oo dadku ilaahay ha baryeen oo istikfaarta ha la badiyo. wasiir dowladaha wasaaradda caafimaadka galmudug axmed mire faafaale ayaa ugu dambeyntii sheegay in safarka uu ku soo gaaray cadaado uu yahay sida dib loogu furi lahaa dhammaan xarumihii lagu talagalay in lagu karantiilo dadka laga helo caabuqa covid-19. waxaa sidoo kale maamulka degmada cadaado baada caafimaadka cadaado uu ka dalbaday sidii xoogga loo saari lahaa wacyigelinta safmarka covid-19. intaas kadib safarkeennu wuxuu ku taxalluqay laba arrimood. arrin waxay ahayd in xarumihii karantiilka ee hore u diyaarsanaay dib boorka looga jafo maadaama uu cudurkii soo laba kacleeyey. arrinta labaadna waxay tahay cudurkan waxaa laisla og yahay waxa keliya oo lagula dagaali karaa wacyigelin waa. waxaan rabnaa maamulka degmada cadaado oo guddoomiye tootoole ugu horeeyo maayar electedaha taal doortaa tahay, waxaan codsanaynaa runtii in arrinta wacyigelinta xoogga aa saartaan oo maamulka degmada iyo bahda caafimaadku iskaashanaya xoogga la saaro in dadka la wacyigeliyo, cudurkan laga wacyigeliyo. halistiisa waa hore waa loo arkay, waxna waa laga bartay. magaaladu ay noqoto magaalo uu ka jiro baraarugga uu ka jiro cudurku uu ka jiro in meelaha dadweynuhu iskugu imaanayaan laga hirgeliyo farxalkii iyo waxal wixii maaragtay tilmaamahaas muujinaya in cudurka hortagiisa ama lagu badbaadi karo. xarunta maanta xarga laga jiray ayaa 29-kii bishii maarso ee sanadkii tagay 2020 waxaa xarga ka jiray madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor kadib markii cudurka covid-19 cadaado ay ugu geeriyoodeen in ka badan 12 ruux. dib u furidda xaruntan lagu talagalay in lagu karantiilo dadka qaba caabuqa covid-19 ayaa ku saadaysa ayadoo dib uu soo laba kacleya gudaha waddanka caabuqa covid-19. xasan axmed maxamed kalsan tv cadaado.